waxay la galeen waarkiseen umada Soomaaliland waarkish wixii ka soo baxayna waa ogtiin isbaxay wuxuu ku qofku yaanu waxba arki mooyey qof waynu wax arko waynu dulmiga arko qof waynu sheego intaan intersan kaga tegayaa ilmaadarada iyo saddexdii nin halkaa ka tegaya wuxuu yidhi qofku hadduu taariikhdiisa lahayo inuu dadka dardaaro maaha raggii cabdullaahi yuusuf saliid kula dagaalamay weeye bukhaari iyo ninka layaa cawl faatax saliid bay kula dagaalamay cabdullaahi yuusuf annagaa qarinaynay annagaa qarinaynay inay dalka ka baxaan oo nooc kale ugu shaqeeyaan wey maaha noocaas nooca maaha iyagana oo sarki doona haddii allayaaho isaga xaggaasay ka xigaan xaggaasay ka xigaan waan inoo xabad haddii alla yidhaaho waxaa keeshaan baalidin odaygan aanu annagu ka dhignay reerka ee sinjibaarka ah ee xaaji taminlaaye keenay waddanka xaaji jaamac taminlaaye inuu reerkayaga ahaada waa diiday wuxuu yahay uu noqon doonaa haddii allayaaho isab kaafraad waxaan leeyahay ceel la helay geerida ka dhacday tacsi baan ka dirayaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa dhiman jiray raggu waana dhimanayaa haabiil iyo qaabiil bay istilay ha lagu soo dabaalo nabad maydka ha layska aasto ciidamada gacanta ku haya gacan ku dhiglaana waxaan leeyahay ku siiba odayaashu haya aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hawshaa qabateen waxaa u fogintiina dadkiina cadaaladda la tuso dulbinka laga kaxayo ayaanu qoriga u sidanaa gacanta ku hay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa arrintaa qabateen waxaana loo diyaar garoobayaa dagaal baa loo diyaar garoobayaa kuwa buuhooda joogana waxaan leeyay qorshihii aynu iskoogeyn boorkaynu ku afufanaa in badan baa la sugayaa hadalkayga qolada dibadda iyaga waxba odhan maayo ma mahadsan yihiin iguna laakiin ragga gudaha ku jira aad iyo aad hub diyaar garooban insha allah isku haysan mayno karinta maatadeedii iyo caruurteedii baa joogta meelaha ay tarisada ka dhigteen inbaanu burburin doonaa haddii alle meelaha ay tarisada ka dhigteen ayuun baanu burburin doonaa waana naqaanaa sida loo burburiyo malaa wuxuu isleeyay buur baa ku hor joogtaa inagu hor joogaa anaga dhulkaana naqaanadeer meelaha laga baxo dhan baanu naqaanaa waa ogiin iyagaana yaqaan anaga habeen walba la joognaa dhaarigta baan habeen walba ula joognaa insha allah waana u tegi doonaa kuwa isle waa sii jiraysa ay adkaysanayaan waxaan leeyahy waar ma jirayso waa aragtaano shalay wixii ka dhacayo golaha waa arkaysan qori baa lagu ansixinay membarkii maxaa loohan jiray riyooli riyo raac ina riyo raac waa arkaysan wasiir buu ka ahaa ololihii buu ku jiray masaajidadii kuwii dimay wayadaan dowlad islaami dimin iyadoo obargaraynaysa mooyaane islaamba laguma sheegi karo islaamba laguma sheegi karo markaan in yar kusoo noqdo odayaasha anigoo raalli gelinaya kitaabkii iyo dhaartii aynu wada galay
تعرف وين وين نغطي تعرف وين أيوم بين نغطي أقرب كوتي لي ضياش وحنا لا يا هاي قال له ديار قروب قال له ديار قروب كفر سلميس وحنا كفر سلميس استقابة وباحنتي استقابة دو باحن ما سيفدي كركر سقادان تقال ولا سبعين والله لا سيفدين إن واحد بيت من القاضي أنا مش لين أقول له عبد الله يقص درت سياسي ما أنت دامة أو لورن كرميش قص درت يعني ما بتشوف وايا وايا أنا يا واحد دلك واحد وباحن يا أيه يا شدك يو قرتي دو يا واحد واحد كتير يعني كتير كانوا شربيلات دلك باقو ليسي ما دو واحد ما أرتي هدي قول قول لون لون يا هدي قبل بدل لون لون يا wax rasmi ah kuma istaan waayo marxaladu halkay marayso waa ogtiin qofowna indhaha ka qarsaday wax meesha maraya suldaan waa barna aad iyo aad baan hambalyeenaya yaa hawsha suuqii wadanaya isku dhin cabaanahay oo ognahay xaaladda uu ku jirana waa ognahay aan iyaga iyo shaga iyo ciidankiisaba ala waxaan ugu taageero siin karaa oo siinana insha Allah hadii Allah yiraahdo anigu karaya magaciisa musabbih abdi balaydaha haddana wax ku fadhiya kursiga umada لكن إسقى جهدا يوم ما قاعد يقتلون ما كرر كرر جهدا لبسه إنه قرر لقى مبرم أوي هدو قرر وياه إسقى يقتل محاوط الكعب صلي أمبالورن دولا محاوط الكعب صلي أمبالورن دولا جهدا قلب ماها أمم دولا من بيس قترتا ولا ذكر حد شو سوى ذكر وتكتنا جايزين قيمة وابتني ما يدين كقيمة وأنا في يوتر دمبلا يدين كقيمة وياه هاوسين قبصة تاسين ولا حسب مكسو تحسين ولا حسن